شر بلارن إلوغا هلاي أريما وحي لدى أبارة إكجرى ملكة ترسان صوماليا أو إيسوغا بغابيين بشا عس إي ودمد عربتا إي لانغير تاس آيا لغو قبطي حرون تا بشا عس إي مغالا دا رياد إيضو صوماليا أو شركاسي أوغا غبغلي لا تليا كوادي سفارة دا آنسي آيا سفارة دا صوماليا إي كل داي مغالا دا رياد مدانا أبشر ورسامي ديرشي آدى بشركاسي آيا سين يتفرن له إيو غير بنا آدن من كجرتا لغو ودا هلاي سيدي قود آن إي إنتا كلوغ له arimaha samafalka ee caalamka intaba ay gargaar degdeg ah ugu diri lahayeen dadka ay waxyeeleeyeen abaaraha soo noqnoqday ee Soomaaliya oo keen karta in laga dhaxlo macluul cudurro iyo in ay baaba u geystaan dad ee dunyo intaba haddaba si ayaa safaarada Soomaaliya ee dalka Saudi Arabia mudane Abshir warsame dirshe ayaa shirkaasi kadib uga waramay qalabka warbaahinta kala duwan isagoo daboolka ka qaaday in dhibaatada laga dhaxlay abaaraasi ay ka baaxad weyn tahay awoodda Soomaaliya sidaa darteedna uu ka codsaday hay'adaha gargaarka degdeg ah ee bani'aadinimo iyo mujtamaac caalamka sidii ay mudnaanta koowaad u siin lahaayeen xaaladda abaaraha ku dhuftay Soomaaliya isla markaana ay ugu dir lahaayeen gargaar iyo gurmad degdeg ah oo dabooli karta baahida dadka ay saameysay masiibada abaaraha mudane Abshir warsame dirshe ayaa intaas raaciyay inuu kalsooni weyn ku qabo in caalamka uu qadarin weyn siin doono baaqa Soomaaliya ee arrimaha abaaraha si looga hortago in ay sii wadaan dhibaatooyinka abaaraasi Ali Shaame Cilmi Ali Kuus Raadiyaha iyo Telefishinka Soomaaliya Saudi Arabia.